فيديو عرقتين وحاني لا دهي كبر صاحبة دي يقدوبتي إن هبينك أروسكي هبينك دنبي آل إقصو ديجي أوكي أيضا هدي بنت هاي أو فيديو غاس إن نك أروسكي دلقو حما أو أني أنك دوبي أو أن بينك شيغي أنا قعدت كل يقدوبي يا عليكم كلام ونعكسن فيد ونعكسن لما أنا سحبت مال والبو دونك دوتين الصونا قدم بوحي سالة وأنا وأولا لكن محمد بسكوت الكاتوس وأنا سعطان أو إيشانر جينا محمد بسكوت أوفيشال هدي أضنو عصبت أو إتمر كوري سنة صوب وقتي وحنسي عشما لك أقعد سنة يا إنا سبسكرايب نوسر قبل لك فرور ركم جانا كسيا ونقد قف قورين داوضو أسحبت رودا كمتا إنا رسي جوك لايك داعي سكسي هدي أضو ما سنتين كونو سودو هذي جانا كينا وحد عدي قبل إنا سفرير أدي إذا أسحبت وقرقي مادين شيشتكو عبين كدي من إله وصومر يبني جلالي كدي من واحد عدي قبل دينا يصوع عدي في ذكولي كصوع عدي نوم ذي حقاون أنا جمر كموجين قبل ناوي مرك أنا جموجين قبل ناوي دو بس شيء ركود الناس عدي إن كدي من واحد عدي سعدي يقول جمع معني كلو قروح بدن معني كلو عصب مقالك وحنا وإنا واحد رواده ده صومالي دي أبران كي ميل شيء أوترنت جيس قبل دي صوماليات أول بدن بير سوشيال ميديا قبستي oo mareeka ugu nooleed oo gabadheeda hooyada iyo gabadheeda 13 jirka ah video ay ka soo duubtay YouTube ay soo gelisay dagaal iyo caasi waayis bismillaahir rahmaanir rahiim leave my privacy kubi dhahay oo ilaa ay shalay cuntada isku dagaalnay dhahay ayadii gabadheeda brankii way baytir waa brankigi ugu darna anada level way wargay maarag waxa soo kalan wax branki garamaahan waxaan rabaa idin hal iyo labaan ka dhaw waxaan arkay haddii tartan tik tok oo la wadwado saadi siman iyo rasm rais oo isdagaalay bo waxaan la isku dagaalay wax cusub ma ah 2018 kii video ay iga duubtay cod ay iga duubtay wixii aan la isku dagaalay waa yaabannahay waxa maqli jiray dumarka haddii isdagaalaan 20 sano kadibna waxa way ka furku bay soo taagayaan ruux 2018 ama 17 kii dhacay adinka iska bola ka ahaydin singalo haddii tartan hooyooyinka naqateen حال سو دغانيس السلام عليكم ويد سلام جماعتي سو دوادا الموقال كان يقصد تاجرين انسان الى لو بستح بالكور ورت الموقال كان سيدو قد عربا انير وقت ما دام وير انا وحر ان كغ دحو هذا كان اسمو فين يبدا قاطا ان هذا كور 2018 كان نيرو سو غلى انت لي اروسين كور ادي لو عمل لو مغالا جوغا سمك بسورسني وحد عدي ان غبر ان اني اصحابي هيهن اسكو دوين مقدشي سكلا ايماني غبر عانا او تقانان gurigeed inaad ku soo dagto oo ayda martii aanu ahay intay ana ruskii ka dhacayo qamqaabada gurigeen inta hagsaneen waxyaabahaas inaan gurigeed si joogay muqaalkaas in gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martii u ahay ayaa hortay iga doobay guriga ana leeyahay iyo gol kan leega ma doobin waxa dhacday gabadhii inay safriir aaday ee dad asxaabtii guriga imaadeen shishad ku cabeen kadibna ilaahu waa soomaaliye bani geelali kadi mino waxa dhacday gabadhii inay soo wacday fiidi kooli ka soo wacdan madax qaawan aniga markaa moogeen gabadha way markaa aniga moogeen gabadha way duubaysay recordina socday in kadibna waxay dhaadahay saacadii guriga ma hagaajisay dadkii ka kala tageen waxyaabo noocaas hadda sabti uu xasuusan karo ha baa walay kala tagay dad asxaabo markii galabti noo iimaanaayo xili 4 saac 5 saac dib ma ahayn in dad ay iimaanaayo in guriga si hagaajin kaasa ku dhaabun jeedasa si looga tagay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu leeyahay wali ma aan hagaajin waxa muuqaalkaas sidaas ayaa iga duubin kastoo gabadhii iska cabtinay leeyshiyay laga soo gudbo wax hore ay tahay muuqaalkii waxa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo in habeenka arooskiiga dhacday ku tagtay ma garanay wixii kaga dal laheyd kaleey ma gurigeen la dumiyay ma la rabay ma ninka qawmkaas isbixiyay soo isbixiyay in shaqo la galiya naag balwad ahay laga dhigan ma la rabay walaahi ma ogi laakiin gabadha shir gareeneedo oo hadda miscaas gabadha uu qorantahay muugaadana macdiye bedelatay gabadhaas inta qof oo shir gareeneysa muuqaalkaas wuliyum ka madaxiga gabadha shir gareeneysa madaxiga oo qaawan ama nin ama naag wixii rabaha noqdaan horta aqra iyo adduuni ma cadin fanti muuqaal kale oo deeshadii agtaalo saarabta meesha rabta u shir garee kala ma jecli ilaa waxaan ihiin mana qoraayo muqaal bidii soo digo wakaal waxa iri dheeman ka hadii dhiiqo lagu rido la tirtiro waa isla dheemankii oo marka qeyr bada idin shijeenay soo dhawaada ragii dumar kisku mid ma tan waxay u soo duubtay tan waxay u soo duubtay ragga waxay yihiin anaga waxaan aragnay kubada markii garabtii la soo wada ciyaaro oo la isku dhaco mid aan lugti shaafta ku kacay waa isfeera garoonka baf baf garoonka dilaga soo baxo
حافظ اللي ما المغرب كل صوت كذا اما عيار اللي سرد داو جنا فيلا اللي سرد داو مشي وابل اللي هي هات أصحابي وأنا السلامي وحهم أوجدين وحول بوني رشة جنوا أسكى آمن إنسان فيديو وعركتين وحاني لده هيك بر صاحي بدي يقعد دوبتي إن هبينك أروس كي هبينك دم بي على إيجسور إيجا أوكي أيضا هدي بنت هاي أو فيديو جاس إن نك أروس كي دلقو حما أو أنا أنك دبي أو أنا بينك شيء جاي أنا جا أبت كلي قد دبي يا هرت هدي أيضا دلته هان أنا دلها هدي وأنا أكسن تهان وأنا أكسنها هدي بلود لا هان وأنا ليه صوت صاحبك وحي يواته هاي تد صاحبه وهل ملك وضن أو ولا ليه يا وأنا أشكو مت مفهم توحي كوض صاحبي إن مش ويا له هدي هدي أبلود لا أنا وأنا ليه هدي اللهن أنا ملهي أنا جا أتك أنا تد أصحاب يعني أراب أدري oo gabar walaasha ay u soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba i wareejinay muxuu ahaa marka dhisid arooskayga habeen ka dambeeyay kulay arooskayga la ka xumaa arooskayga ka xumaana arooskayga naagta kula qaban qaabinaysa aan ahaa dadku waxay is ogeen akana dhicin wuliga fahante ya dadka kala sheegaya oo waagaasna ku soo raacay hadana ku soo raacay waxa la niman shantaada ka cilin sharci kaama celiyo fahante hada aniga xumaan ku geysan mar hore ka soo hadal lahayd fahante waa qalad baa iga gashay qalad baan ka galay raali gelin baad dalbatay waan heshiinay waxa warka soo laabanay dambane waa wax dan kale la leeyahay ma fahantay ya aniga ma macsara shiiday markaan waxa la jiray codadki iga duweysay xumaanta ku ma fahan qof walaalka ah oo ceeshkiisa cunto horta marnaba dib loogu ma gudo laakiin dib hadaas ma isid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo dumar kuma kala xishoonaan haddaad adiga wanaagi iyo walaaltinimadii iyo familnimadii ee inta wanaaga ayna soo dhexmar aagaran weysay oo ay jeefaysay oo ninkaaga walaalkay oo adiga xushmad aan ku hayaa aan ku bartay oo gurigayga markuu imaado adiga darta ku iimaan jiro adigu shukaansan jiro adigu kula joogay aan aniga qofka tagtaba aan ku dhadan ninkeygi rabtay arooskeygi ka xumaan maxaa arooskaaga ka xumaana waa la isku dhacay si familyan ayadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinay gurigayga aad joogtaa si familyan isku dhacay arooskaaga waa iga tagtay arooskii la gaarin arooskaaga iimaad digan maxaa kasoo daana aan aroosan la iiga yeeranin okay waaba gashaba aroos maxaad inta dad iigu soo dalbatay codadkayga u duubanaysa oo kaa galay adiga marka qof walaalka codadkiisa ilaalis oo cod aad ka dubto oo meelaha soo dhigtid adiga malagu siyaarna adiga malagu siyaarna wallahi billahi dadoo waxaan wixiina ogeyn baa markaas iska dhex gashaan oo been ila kala dhacayaa aniga waxaan sheegay runi been waxa ma ku ogidin ayada waxa sheegay runi been waxa kama ogidin ya sasa sagaashanka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan wallahi oo billahi oo talaa inaagta afaarihii ka dhammaan way samahan in la isku dhammaanay toban daqiiqo toban daqiiqo gabdhahan waa 2018 tobanka wixii ahaa ilaa hadda la isku haystaatay ilaa gud laga galay waayeel haddii la noqdo balan la noqdo xataa ayoo indhaha isu rurugaya xataa iska hormaaray inuu gabdho oga ma is-cafiyaan haa dhiir bal wax yar ila daawada hooyada braanki waa ay tiri aylinta ayada iyo gabadheeda shalay i daraadbo ayada videogeeda ay isoo gelinayay ayadoo maxaa dhahayo oo maxaa dhahayo hadal igu soo celinayso ayadoo maxaa dhahayo albaabka qabka siinayso ayadoo maxaa dhahayo buugaagtu tuureyso ayadoo si aha idii soo gelinay su-aasha waxaa waaye filse waxaa ma jilaysay mase waa say iila dhaqanta guriga dhexdiisa horta mareykan aan joognaa dhulkan aan joogna caruurta gacan aan leeda ma saari kartid ilaahay ba idinku dhaariyay waxaas wax brank laga dhigamayaa aniga saaka idin sheeg shalan sheeg tiktok aan ka sheeg meel walbaan ka sheegay arrinta in ay waxba kama jiraan ay tahay youtubekaas lagu kala kicinaya gabar 12 jir oo xijaab wadato sariir saaran xijaab wadato cunto cunays guriga joogta intee lagu arkay hooyooyinka waaweyna guri markay joogaan gabsaar aan ku joogay marka waxaan ku leeyahay walaalay si kale oo wax kale uga sheekaysatid iyo waxyaabo kale soo gudbisid oo wanaagsane gabadhaadan jiliinka haday jeceshahay waxyaabo kale iyo barnaamij kale la sameey laakiin kaas wuxuu ahaa barnaamijka ugu xumaan nolosheyda aan ku arkay social media dad kalena kugu daysan doon gabadhiida caasi ah oo sidaasi dhahayso albaabkayga baa leave me albaabka kham ah buuga torti inay beenta wax ku fahmi kasi buuga iyo warqada meesha yaalay turti tv-ga may tuurto hadii run sheegayso kombuterka meesha yaal may tuurto hadii run sheegayso wax jawaab may tuurto marka waxyaabo kalaa ka badan brankigaas brankigii ugu xumaa oo soomaaliyeed aan arka waay inkastoo iyadoo ay dhiis aniga soomaali miyo etoobiyaan iyo waxa iska kay dhalay
اثيوبيا الى الصومالي هذا من عدانا سي اي ما يقدر ما حوا انه يكون وراكسن ولا شيء بين كل شيء ما الى في امريكا كو عبديو هاي وراكسن انت لكن نو اس ان ابراهيم كو سميسا ما هين ادبان او حماي ما انتو سنين انا كل ما كان دور او تا مرينا مريكان كما كان دور كي او تاين حالي شانتي كبدود لا اس يا ادي ادي ايتابتي جير اس سوري ايمان الله كسيو awi qabrigooda guriga dhabta oo yeenayeen waqtigooda meesha ku eka tan yar ahaa duq ahaa yaris ahaa sagir ahaa maalinta lagu soo maago maxaa kugu dhacay wax wax ii dhiman iyo dunka wax ka soo dhameysan aha ma jirto waa soconayle ilaahay waxaan ka baryay anagana maalintii maalin khair qabto inuu ilaahay nooga dhigo ilaahay waxaan ka baryay maalinta nalas adduun lagu waari maayo nabi maxamed khair qarq ilaahay meel uu ka tagay la joogi maayo ilaahay waxaan ka baryay maalintii la dhaho maanta waa maalintiina ilaahay nooga dhig maalin khayr qabto waa five kabdood isla socdo dhalinyaraa mustaqbalku hadda kow yahay ku haminay haddeertaan qalin jibinayo mustaqbal inay samaystaan shaqa abuurtaan qoys abuurtaan caruur dhalaan hooyoy ay noqdaan ilaan qof walba saas ku hamiya mugti qof walba markuu dhalinyaro yahay muxuu wax u bartaa wiil iyo gabar inuu mustaqbalka shaqaysto isku filnaado guri uu rabo uu dego gabadh uu rabo guursado owlaad وري أبو أنا هواي أنا قتول هذه بربريان آخرنا يوش أكستان قبل أنت أسكب مكهم يا وامي سوى البورورت أنت أسمع وياي أركا تعال ميري ترى أنا تاش تشينين تير ربنا ميري ترى أركا أنت أبو بحر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن قبلها نقول كل أن هذا نقدين وحنا نقدين وحنا معجزة بابا ما با يا لو كزديت وح هذا اللي سويسته ayada naftir kaas hadii si mana muqaal ka soo hor dubtay hadii lagu soo dirado madax qaawna meelaha lagu wada waaga dhalinyaro ah heede waa la soo gudbi reer aba yaratay fanka waa ka baaday waa xijaabatee saani heede kan heede waagaas ninka lagu dirrabi maxaa had ka faa'iideeyaa soo sheegtay ilaahay ku dhaari had ka faa'iideeyaa assalaamu alaykum wa rahmatullah